hay'adda caafimaadka adduunka ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa soo dhaweynaysa natiijada daawada dexamethasone, taasi oo dili karta amaba hoos u dhigi karta dhimashada dadka qaba caabuqa COVID-19 gaar ahaaneed kuwa xaaladda culus ku jira. Agaasimaha guud ee hay'adda caafimaadka WHO ayaa guul weyn oo la gaaray ku tilmaamay natiijadii daawada, isagoo u mahad celinaya boqortooyada dowladda Ingiriiska iyo khubarada soo bandhigay natiijadan ee jaamacadda Oxford iyo sidoo kale bukaanadii lagu tijaabiyey daawadaasi. Tanina waa daawadii ugu horreysay ee muujinaysa in lagu dhimo geerida caabuqa COVID-19 ee u baahan oksijiin amaba hawo. Waa waraad loogu farxo, waxaan u hambalyeynayaa boqortooyada midowga UK ee jaamacadda Oxford, isbitaalada iyo sidoo kale bukaanadii lagu tijaabiyey ka qayb qaatay horumarka sayniska ee lagu badbaadinayo nafo badan, ayuu yidhi agaasimaha guud ee hay'adda caafimaadka WHO. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa soo dhaweynayay guushay natiijada daawada, isagoo u ammaanaya horumarka ay sameeyeen UK ee ka qayb qaadanaysa soo bandhigidda natiijada daawada dexamethasone. Wasiirka caafimaadka UK ayaa isaguna sheegay in horumarkan ay soo bandhigeen oo khubarada u muujinaya UK ay ku guuleysteen la dagaalanka caabuqa COVID-19. Xamse Dabare, Star TV.